ma ogtahay daawade mise kula tahay in viewga quruxda badan ama muuqaalka quruxda badaneed indhihiinu jeedaan ay ahayd meel qashinka lagu qubayay 500 oo sannadood oo isdaba yaala magaalada qaahira ama caasimada qaahira ee dalka masar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواد والعليال channel كوم سميرة كعم فرونيو كلي اللابة وانا دي كسر دوينينا maanta waxaynu booqanaynaa beer ka mida beeraha ugu quruxda badan ama ugu muuqaalada quruxda badan magaalada qaahira markasta waxaan jecelnahay inaan meel qurux badan idin soo daawadsiino ama meelaha asaaraha qadiimka ah waayo madankani maadaamuu yahay wadan waxyaalo qadiima ku caan ah inaan meelo qurux badan oo indhihiinu qabanayaanoo haddana taariikh laga dheehan kara inaan idin soo daawadsiina baan jecelnahay hadda waxaynu taagannahay waxa weeye xadiiqatul ashar waynagan soo istaagnay kasoo degnay gaariga waynu bilaabanaynaa muuqaalkeenu halkan bay nooga bilaabanayaa iyo markaynu beerta gallo insha allah quruxdeeda iyo siday u ballaaran tahay iyo wixii ku dhex jiraba waynu ka warramaynaa insha allah hadda waxaynu soo goosan doonaa halkan yare ugu horeysa waxaa laga goostaa kaadhkii lagu galayay beerta waxa weeye ilmaha wixii 3 sano ka yar wax lacag lagama qaado laakiin wixii ka weyn lacag waa laga qaadaa waxyaalo badan shuruuc badan baa u degsan oo inaan lala gelin ay tahayo marka iyaguna xagga kadinkay ku qorantay wixii shuruucaada waad ku arkaysaa ee ka mamnuuca beerta walaal waytan waynu soo galay maasha allah waxaad arkaysaa maasha allah dee quruxda iyo markaaba viewga kusoo jiidanaya iyo cajaayib wallaahi beerta markaad aad u daawanayso waxyaalo badan baad ka dheehanaysaa marka beertan waxa aan aad ula yaabay maraan google ka akhrinayay waxaan arkay xajmiga ka kooban tahay xajmi yar ma waxa weeye waa 80 hektaar oo ballac ahaan ah xagga jooga markaa dhulka waxay ka sareysaa 15 mitir ayaa ku qornayd beerta intaa leeg ee xajmiga leh waxa ay ahayd muddo 500 oo sannadood oo isdaba jooga meel qashinka magaaladan oo dhan ee qaahira lagu qubo maantana da waynu arkaynaayo maasha allah quruxda intaa leeg baa ka muuqata waxaan ku uri durduradaasa ka dhex socda harooyin baa ku yaala hudheelaa ku dhex yaala waxaan ku uri dima malaynaysid quruxdeeda iyo sidaad loogu nafisayay waxaan ku uri dalxiisayaal badan oo adduunka ka mida adduunka ka wada kala yimaada baan ujeedaa ayaa yimaada oo lagu qiyaaso ilaa waxaa lagu qiyaasaa 100 milyan baa lagu qiyaasaa dadka soo booqda sanadkiiba marka la xisaabiyey average ahaan isku celcelis waa 100 milyan dadka yimaadaa halkan waxay ahayd hudheelkaas waa hudheel isaguna ka mid ah hudheelada ugu waaweyn beerta ku dhex yaala qaar kalena waynu arki doonaa insha allah oo iyaguna ku yaal meesha saa quruxda badan haddana waa taa la leeyahay dee waxay ahayd waa dee dhul laga shaqaystay baynu oran karnaa meel qashin quba bay ahayd waa dhul dadkii lahaa u shaqeeyeen baynu oran karnaa maasha allah allah u barakeeyo waxay ahayd waqtiyadii la dhisay 7 sano ayaa dhismaheed ku socdooyin qashinkii laga guro oo maxaan ku dhahdaa meesha quruxda badan loo fikiray mu'asasad baa inta badan ka qaadatay islaamiga xataa dhismayaasheeda markaad eegto dhismayaal islaamiga bay u eegyihiin ku yaala oo mu'asasad islaamiga waxaa la yidhaahdaa aqaakhaan saas ma ahayd aqaakhaan haa magacaas mu'asasad leh oo islaamiya ayaa dhistay waxaa ku yaala beertan haro weyn baa ku taala oo maxaan ku dhahdaa maasha allah aad u qurux badan waxaa kaloo jambiga ku haysaa arki doonaa viewga way nooga soo dhex bixi doonaa meel masjida insha allah waxaan jecelahay inaan falogyadeena dambe aynu mar booqano meeshaas waxa weeye masjidkii wadaad haysan jiray meeshan mar oo gumeysi ahaa aduu yacni sidii haysan jiro dhakada ka xukumi jiray waxaa la yidhahaa maxamed cali baasha waa la wada garanayaa kolley taariikhda inteeni dhigatay waan garanaynaa maxamed cali baasha iyo qalcaddii salaaxudiin alayuubi oo isku dhex yaala ayaa iyaguna jambiga ku haya dee waxaan ku wax laga sheekayn kara maa muuqaalada si fiican inaan ka hor dhicin waynu daawanaynaa waynu ku dalxiisaynaa idinkuna wadila daawanaysaan maasha allah waxaan ku uri familiyada aroosadaha waxaa aroosyaasa inoo jirjiri doona mar dhow ilaa 8 aroos meelaha hadday ugu yaraada mararka qaar waa la kulmaysaa oo sawirro qurux badan bay dee iskaga qaadayaan meesha indhaha soo jiidanaysa marka waynu ku damaashaadaynaa idinkuna ila socda insha allah igula dalxiisa wixii indhaha u roon baa dee qalbigana u roon waynu iska wada marka insha allah dhiirigelin nooga dhiga si aan waxyaalo badan oo kale qurux badan aan idinla wadaagno channelka subscribe-ka share like comment intaba waxaan ku uri
yaan la hilmaamin iska saara wax weyn oo lacag ay naguma hayso teeda kale gawaarida yarar baa saa u dhex socda markastoo aad aragtaba muuqaalada gawaarida yar baa mar walba kaa soo horbaxaya gawaarida waxaa lagu talagalay qofkii dee iska yara caajisan qofkii weynee culus qofkii aan socod badan samayn kari waayo waa inaga sheegno dee ma yarada meel waxay kugu qaadanaysaa wax dee saacad ama 40 minid wax saas inaad dhex socoto hadaas tira dhex wareeg marka dadka waaweyn oo kale dee inay kusoo yaranastaan raba gawaaridaasay iska raacayaanoo way ama qofkii xanuunsanaya ay kusoo damaashadaya gebigeeda buu kugu soo wareejinayaa waa ilaa 8 gaari ayaa ka shaqeynaya halkaan arkayno waa meesha alcaabta ciyaalka oo ciyaalka ayaa meelaha ay ku ciyaaraan weeyaan maasha allah iyaduna aad bay u ballaaran tahay korkan ka sawirnay